بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. وحن ربا إنا سكوبان تدوينها ونسعوتيو هذا كان وحن كتونا هدول كاليا كامبينسكي مغاردنا كويالا وحا هلك كان مري وفتي بلاران وهو قاميني مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدحوينه وحو عسومد رسمية كهلاي بارتقاط رسمية مدحوينها هدول كاكيديا وهو كنياتا وحن كل سعوني وفتي بلاران وحن لو سير اي كتران سيرك أرباح قدها وسيرك ديغانكا وسيرك حتى مالقشغا وسيرك عافماتكا يعني قوة أرم سيرك أرماح دبادة سيبالارنا يعني هلكان لوغو سودو ويي دورود كيني آد وديار قرودو هلكا سيبالارنا وديار طايو سودو ويسيب أرمو كلا كلا ناي وحانا نرقي ودالكا كمسيسكي دورود كينيا iyo dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay wada yeelan doonaan wada hadallo fara badan iyo iskaashi arrimo badan oo iskaashi inay ka wada hadlaan berrito ayay labada madaxweyne ballansan yihiin dabeedna halkaa waxaa ka bilaabmi doonaa wada hadallo ay wada yeelan doonaan dhinacyada kala duwan wasaaradaha iyo maxaayato madaxda dowladda ee arrimaha badan ee labada dal inay iska kaashadaan u qorshaysa wafdigu maanta galabta nasasha ayaa loogu talagalay beritaana madaxweynaha labada madaxweyne ayaa isaarka yeelanaya halkaasayna ka bilaabmaysaa wadahadalladii iyo in la iska brief gareeyo wixii hadba qorshayaal jira. bismillahi raxmaan raxiim. sidaa maanta idiin sheegay waxaa magaalada nairobi yimi wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi wafdigan madaxweynaha oo ku yimid martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta waxaa halkan joogi doonaan muddo 2 ilaa 3 cisho ah waftiga waxaa maanta airbortka kusoo dhoweeyey wasiirka beeraha peter munya wasiir dowladda arrimaha dibadda abaabul namumwambi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda muddadan uu waftigu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa dalka madaxda kale ee caalamka iyaguna halkan saldhigoodu yahay insha allah waxaan rajayn doonaa wixii warbixineed dambana inaanu dib idinku soo gudbino hase yeeshee maanta waftigu kulamadooda wuxuu ka ekaa un qado soo dhoweyn iyo kulamo intaan ku eg ayuunbay ahaayeen wixii dambe insha allah iyo warbixinta dib idinku soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum.